waa soo dhaweyn heerkeedu sareeyo oo loogu talagalay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaabe oo soo gaaray magaalada caasimadda ah Muqdisho. Waxaa soo dhaweyntiisa qayb ka ahaa oo garoonka diyaaradaha Aden Cadde ku sugayay xilwaana ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle. Kuwa ka mid ah federaalka oo deegaan doorashadoodu tahay maamulkaasi ujeedka madaxweynaha oo Muqdisho u soo gaaray ayaa ah sidii uu uga qaybgeli lahaa shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo ugu furmaya caasimadda kaas oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka sidii xal waara looga gaari lahaa. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii soo dhaweynta madaxweyne Guudlaabe ka qayb gashay oo la hadlay warbaahinta. Maanta waxaan soo dhaweynay madaxweynaha Hirshabeelle madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe. Waxaa farxadna ah inaan madaxweynaheenni oo ka qayb gala shirka furitaankiisa looga hadla mustaqbalka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed inaan qayb ka noqono. Waxaana leenahay ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda mid wanaagsan ha noqdo. Madaxweyne goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha waxaan kula dardaarmaynaa inay ummadda Soomaaliyeed waxay ka sugeen mustaqbal, ay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed dadaal fiican u galaan, wax fiicanna ay ka soo baxaan shirkaas ayaan rajaynaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno oo intaanoo bulsho ay u soo baxdo oo barbaarta gaashaaman ay u soo baxdo. Waxay noo tahay runtii sumcad weyn madaxweynuhu kala dhaweynay siinaysaa. Madaxweynuhu aad baan aan arrintaas ugu boogaadinaynaa insha allahu shalay ahayd inuu yimaado xoogaa yar oo muxuu ahay biibaxaday iyo wax yaroo jira ayaa dib ugu dhacay. Waxaan ka mahadcelinayaa wasiirka amniga Xundubay soo dhaweynta soo dhaweeyay runtii iyo hawsha iyo isku dubaridka intaba. De madaxweyne adigana waxaan ku leeyahay hadda howl culus inaad ka soo tagtay meeshii ahayd Jowhar, na waa ognahay dhibaatooyin aad u fara badan, daadad, wax walba maxuu ahaa. Hadda arrimahaasoo jira inaad haddana waa lama huraan oo hashi maandeeq ayaa miiska saaran. Marka inaad arrintaas hadda adaan naga wakiil ah, adaa nagu matalaayay insha allahu tacaala. Waxaan midda kalena idinkaga hambalyeynayaa adiga iyo madaxweyne qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Rooble, ushii aad dhexda qabateen Soomaaliya oo dhan aad badbaadiseen. Haddana ilaahay waxaan ka rajaynayaa ha idin fududeeyo inaad Soomaaliya badbaadisaan, Soomaaliya cadaalada anfacda. Madaxweyne soo dhawow, marka hore waxaan adiga iyo xukuumaddaada iyo Hirshabeelle oo dhan iyo ummadda Soomaaliya uga tacsiyeynaynaa dhibaatooyinkii ka dhacay oo ay fidnawadayaashu meesha ka geysteen. Waa idinkaga tacsiyeynaynaa, dhammaanna waa isaga tacsiyeynaynaa. Waxaan ilaahay ka baryaynaa intii ku dhimatay ilaahu jannadi inuu geeyo, intii ku dhaawacantay ilaahay ka caafiyo. Madaxweyne soo dhawow, sharafay noo tahay. Waxaan hubnay inaad usoo horeyn laheed madaxda imaaneysa, laakiin dhibaatooyinka dhaca awgood ayaa usoo daahday, waana la garowsan yahay arrintaas. Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaabe ayaa sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan ka maamul ahaan in shirkaasi ay ka soo baxayaan natiijo ummadda Soomaaliyeed ka wada farxisa. Waxaan ka mahadcelinayaa aniga iyo wafdiga ila socday sida qiimiga badan qadirinta walaal jacaylka iyo weji furaashada ay ku jirto ee halkan noogu magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka noogu soo dhaweeyay. Waa ka mahadcelinayaa, runtii aad ayaan ugu faraxnay qaabka noola soo dhaweeyay. Waxaan leenahay qof kasta ka soo qayb gashay iyo qof kasta soo agaasintay ama tala ka geysatay wanaagaad samaysay Ilaahay ka abaalmariyaan leehay. Aad iyo aad aanan ugu faraxnay qaabka noola soo dhaweeyay. Ujeeddada safarkayna, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa casuumaad noo soo diray. Waxaana rabnaa inaan ka qayb galno haddii Ilaahay raalli ka noqdo shirka wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo inay walaac ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxdo, mustaqbalkana ay u aydo inay ka soo baxaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantahay. Safiya Ismaan Cabdulla, Shabeelle TV, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store.